asalaam ullaahi calaykum waraxmatulahi tacaala wabarakaatu wacano wanaagsan daawadyaal kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda aalaabo barnaamijka waxaynu ku gorfaynaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasada gudaha dalka iyo dibaddaba qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah somalilan oo ku dhawaaqday in ciidan ka socda dowlad deegaanka soomaalida ay dagaalka kusoo biireen kooxo xagjir ahn halkaasi ay ku weelinayaan dagaalka laas caanoodna go-aan rasmi ah ayay ka qaadatay qarax ka dhacay magaalada muqdisho oo faahfaahino laga helayo guddigii lagu muransanaa ee uu soo saaray mukhtaar robo cali abuumansuur oo shaqadooda bilaabay sharuudo adagna soo saaray israa'iil waxay wada hadal kula jirtaa afar dal oo soomaaliya ay ka mid tahay ujeeddada wada hadalladaasi warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sidoo kalena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xoogaha ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhanka ahaa shabaab oo hakaday sababtu maxay tahay barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawatay barteena nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiiba oo halkan aynu ku leenahay markastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato aynu ka hormarne iyadoo caawa ay tahay habeennimo ay sii baxayso khamiis jimcan ay soo galayso taarikhduna ay ku beegan tahay sagaalka bisha maarso sanadka labada kun iyosaddex iyo labaatanka kulan aan caadi ahayn oo golaha wasiirada somalilan ay yeesheen madaxweynaha somalilanna uu shir gudoomiyey ayaa laga soo saaray go-aano qaraar oo la xiriira dagaalka e laascaanood iyadoo somalilan ay sheegtay in ciidamo ka socda dowlad deegaanka soomaalida ay dagaalka kusoo biireen fadhigii boqoliyi sideedaad ee golaha wasiirada soomaaliya waqooyiga gobolka ku yaalla ee somalilan oo uu shir gudoominayay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi kuna wehelinayeen xubno uu kamid yahay madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil saylici ayaa looga dooday qodobo dhowr ah sidoo kalena warbixino lagaga dhageystay qaar kamid a golaha wasiirada qodobada shirka golaha ay kasoo saareen waxaa kamid a aantolsd labaatanki decembar laba kun aba labaatanki guud ahaan somalilan waxaa looga diyaargaroobay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka gobolka soolna wuxuu ka mid ahaa gobolada diyaar garowga uu ka socday ee jamhuuriyadda somalilan ayaa la yihi waxaase lagu soo beegay shaqaaqooyinka ka dhacay magaalada laascaanood arintaasi taasi oo ujeeddadeedu ahayd in lagu burburiyo dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka nabadda horumarka iyo la dagaalanka argagixisada iyo ladagaalanka burcadbadeeda ee ay somalilan ku caanbaxday taas oo ay somalilan uga maqaarti kacayn beesha caalamka in aan xeebaha somalilan marnabo ka dhicin wax falal burcadbadeednima labo in gobolka sool gaar ahaan magaalada laascaanood ay ka baxaan ciidamada huwant ah ee kasoo tallaabay xuduuda caalamiga ah ee jamhuuriyada somalilan sida kuwa maamul goboleedyada soomaaliya ee puntland iyo kuwo kale ee la midka ah dadka ka yimid ciidamada kala duwan ee ay dowladuhu usoo tababareen dowlada federaalka soomaaliya iyo kuwa ka yimid dowlad deegaanka soomaalida e etoobiya ayaa lagu yiray warka ka soo baxay golaha wasiirada somalilan xukuumadda somalilan waxay mar walba diyaar u tahay in arinta magaalada laascaanood lagu dhammeeyo wadahadal iyadoo la hirgelinayo xabajoojin bilaasharuud ahayd oo horay xukuumadda ay ku dhawaaqday afar goluhu waxa uu ku boorinayaa in shacabka somalilan iyo hay-adaha caalamiga ahay ay sii xoojiyaan taakulada baniaadamnimo ee ay u fidinayaan dadka ka barakacay laascaanood taasi oo xukuumadda ay diyaar u tahay inay u fududayso wixii gargaar ah ee dadkaasi la gaarsiinayo shan goluhu waxa uu bogaadinayaa ciidanka qaranka somalilan sida xilkasnimada leh ee ay udhowreen una fuliyeen go-aanka xukuumadda ee ahaa inay ku sugnaadaan fariisimahooda allah mahadle ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan arintan waxay ka dhigan tahay in somalilan mar kale iyadoo dhinacyadii ku eedeynaysay dagaalada marba marka ka dambeysa ay dad kusoo kordhayeen ama dawlada soomaaliya ha ahaato puntland ha ahaato jubbaland ha ahaato al-shabaab ha ahaadaan iyo weliba dad ay argagixiso ku tilmaamtay ayaa waxaa muuqanaysa in hadda ciidamada liw booliiska ay ula jeedaan inay Lina, a, da ka dagaalamayaan dhinaca dowla deegaanka soomaalida ay kasoo gudbeen oo laascanood ay ka dagaalamayaan arrintan lama oga sida dowladda etoobiya ay uga jawaabi doonto iyadoo laga cabsi qabo somalilan in culays badan ay kala kulanto dhinaca dowlad deegaanka oo haatan hogaanka uu hayo madaxweyne mustafe cagjar oo xiriir wanaagsan la lahaa dhinaca muuse biixi cabdi muuse biixi ayaa loo arkaa rafashadii ugu xooganeyd in xilligan uu wajahayo faahfaahino ayaa laga helayaa qarax ka dhacay magaalada muqdisho kaasi oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka banaadir degmada xamarweyne ayuuna qaraxan ka dhacay isgoyska via roma goobjoogayaal ayaa ku waramay in qaraxa uu ahaa mid lagu soo xiray gaari raaxa ah oo hareeraha waddada yaalay wuxuuna xilligaasi qaraxa dhacayay la sheegay gaariga inuusan saarnayn darawalkii watay inta la xaqiijiyay hal qof oo shacab ah ay la sheegay in ay ahayd haweeney motabajaaj saarneyd ayaa qaraxa ku dhaawacantay waxaana goobta qaraxa uu ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka qaraxyada gaadiidka raaxada hoosta looga xiro ayaa mararka qaar ka dhaca magaalada muqdisho iyadoo tani loo arko in al-shabaab ay ku adkaatay in jagbooyntyada magaalada muqdisho ay kasoo gudbiyaan baabuurta qaraxyada la xiriirta haddaba dhinaca kale haddiynu eegno saacadihii aynu kasoo gudubnay dood xoogan ayaa ka taagnay daawadyaal guddigii uu sameeyey mukhtaar roobo cali abuumansuur ee maamulaya arrimaha xajka hase hadee guddigaasi waxay soo saareen shaqadoodii ugu horreysay oo amar ah oo ay farayaan hayaadaha u ordayaa in ay daabulaan xujayda guddiga <muchedda> tartanka adeega xajka sanadkan waa labada kun iyo sadexo labaatanka kun afar boqolafartaoafar ayaa maanta soo saaray shuruudaha laga rabo shirkadaha diyaaradaha ee daneynaya u tartamida u adeegida xujayda soomaaliyeed qoraal kasoo baxay guddigan uu dhowaan magacaabay wasiirka diinta oqaafta soomaaliya sheeh muktaar roobo cali abuumansuur ayay kusoo bandhigeen sideed iyo toban shuruud oo laga rabo shirkadaha diyaaradaha ee doonaya inay u adeegaan dha xujayda guddigan waxaa ka horyimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo tilmaamay in robow uu dad qaraabadiisa ah kasoo buuxiyey guddiga islamarkaana aan la aqbali karin inkastoo wararka qaar ay sheegayeen in wasiir ku-xigeenkaasi uu ka laabtay warqadaasi uuna sheegay in si qaldan uu u fahmay guddigaasi culaysyo badan inay uga imaadeen madaxda ugu sareysa dowladda federaalk soomaaliya ayaa la fahansan yahay culimaahu diinka ahlu sunna waljameeca ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay nidaamka uu wax ku wado muqhtaar robo cali abuumansuur iyagoo tilmaamay in robo wax ka baxsan sharciga uu ku dhaqmayo israaiil ayaa lagu soo waramayaa in ay kala xaajooneyso dalalka indonesiya soomaaliya naiger iyo muritaniya si loo caadiyeeyo xiriirka ama kuwa aan abid la yeelan sida soomaaliya hadda in la yagleelo xiriir sida ay faafisay haliinka i -24. o oo ah warbaahin afdheer oo yahuudda ay leedahay israaiil ayuu haliinkani sheegay in ay kula jirto wada hadal soconaya in muddo ah iyadoo dooneysa inay ballaariso waxaa lagu sheegay heshiiska ibraahiimiga sida warbaahintan ay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi ay, -dalka -ay kasii qaateen sida laga soo xigtay warbaahintan oo warqado soo bandhigay israaiilna mas-uuliyiinteeda ay ku saxeexan yihiin waxay ku cadaadinayaan dowladda federaalk soomaaliya iyo dowladahan kale inay qaataan barnaamij caadi looga dhigayo in yahuudda xiriir toos ay la yeeshaan israaiil iyo weliba in dowladahan muslimiinta u badan ay noqdaan kuwo si weyn uga faa'iideysta xiriirka yuhuudda ay la yeelanayaan soomaalia oo kale xitaa dadka ma ogola in xiriir lala sameysta yahuudda dhowaan waxaa soo baxayay hadalhayn aad u culus oo ku saabsan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku tegay magaalada caasimada u ah maamulka israaeil ee tal aafif socdaal aan la sii shaacin kaasi oo la warinayo in looga wada hadlay arrimo badan oo xasaasi ah laakiin si dhab ah dowladda federaalk ah ee soomaaliya marnaba arrintaasi ugama hadlin gudahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono nabadgelyo na